Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusud wada website ku akabara.com ya tu kabaratan barashada ilmi ga computer ka. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Haaji. Maanta waxaan barneynaa sida loo qariyo folder, sida loo qariyo folder ama file sida loo qariyo adigoon isticmaalaynin wax software ah oo kaliya waxaad isticmaalaysaa computer ka system kiisa oo kaliya ama Windows ayaa isticmaalaysaa. Tan waxay suuragal u tahay oo kaliya Windows 8 iyo wixii ka dambeeyay. Windows 7 waa ku isticmaali kartaa, laakiin a bit tricky waay. Windows 8 ka ayaa aad ugu sahlan tahay. Tusaale ahaan, folderkan ayaan rabaa inaan qariyo. Qaabkee ku qari karaa marka anigoona software midna isticmaalin? Marka farsamadan waxaa kaliya loo isticmaali karaa dadka computerka aqoonta u leeyihiin ee kooban tahay ayaa loo isticmaali karaa, laakiin qofkii computer wax badan ka fahansan wax weyn uma taris, waxba kama qarin kartid, oo waa wax iska simple oo si sahal lagu ogaan karo qofkii computer wax ka yaqaano. Right click ayaa leedahay, properties ayaa tagaysaa, then waxaa leedahay hidden ayaa tick saareysaa, okay ayaa leedahay. Apply changes and subfolder, apply changes to this folder and subfolders and files. Waxa ku jiro dhammaantood ii qari ayuu ku leeyahay, okay ayaa leedahay. Then wuu qarsoomayaa, laakiin weli si fiican uma qarsoomin oo wuu muuqdaa. Marka qaabkii ku wada qari kartaa asagoo dhan, waxaan ku qari kartaa inaad desktopka caadi u tagtid, desktopka aad tagtid, then meeshaan ayaa waxaa saaran tahay view ayaa leedahay, show hidden files ayaa saaran. Hidden fileskan ayaad tigta ka qaadaysaa, wuu baxayaa. Marka xaqiiqda markii loo fiirsho, kombiyuutarka weli meeshiisa, sheegi weli meeshiisa wuu yaalaa, balse uu kaliya wuu qarsan yahay. Marka arti inaad soo muujisidna waxaa leedahay tig ayaa saareysaa, wuu u soo muuqanayaa, laakiin muuqaalkiisa xogaar waxaa ku jiro, khafiif ayaa ku jiro, oo taasina waxay ku tusinaysaa inuu yahay hidden, inuu yahay ayaa ku tusinaysaa. Marka arti inaad hiddenka ka qaadi sidiis hore kusoo celisid, waxaa kaliya dooranaysaa markuwa right click ayaa leedahay, right click markaa dhahday properties ayaa tagaysaa, then hiddenka ayaa tig ka qaadaysaa, then okay ayaa leedahay, then okay ayaa leedahay. Sida caadiga ah ayuu kusoo laabanayaa. Marka maanta casharkeena intaas uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.